درولا هاي باور وين اللي باور يا شغل كي وركر وهاي درول لما باور وين اللي باور يا رام وداي مين هذا كشقين جري شقوا الباور خصاصا واقبن جري Somalia waxa uu soo tagay dib jiro awgeedii 4 sano laga joogaa imaashada aan imaaday ee Malaysia gabadha walaashayda Malaysia joogtaanka ay joogta annagu aan ku faraxsanahay aan ku soo baxay Somalia dibka dagaalada ka jiro iyo aan ka soo qararay muusiga waxa uu jira Shawarma Boy kulli sabab waa inuu waa dance markii meel nolo meel nolo dhaho oo xagga la aadaya qof walba gurigooda ugu tagaa waa soo wada shaqadan geeya ka bacdi boodarka xira meel walba nidaamka oo meesha cirbada meesha la fadhiisanaa registration-ka biya dadkan biya u qaybiya ka bacdina waxaan fadhiistaa meesha booskayga oo chop wallahi waxaan aad iyo aad u jeclaadaa chop no chop back waxa ay cajibiye qof oo meel dhan loo dhiyo masuul oo qofku soo marayo xalaas waa ku faraxsanahay aniga shaqadaasi taan qabtay waxaan jeclaad inaan caawiyo dad walba inaan caawiyo qofkii imaadaba inaan caawiyaan jeclahay wallahi taasna waxa way murtaax waxaan ku yahay shaqadaasi taa iyo dadkii inaan caawiyo iyo maalintan shaqada soo aado habeenkii si fiican u jiiftaa wallaahi gurigeyga markaan joogo murtaax aan ahay oo ilmeyga aan ku dhex jiro wax iga maqan male murtaax aan oo soo shaqaysta soo orday soo baashaalay aan gurigeyga tagaa murtaax aan ku ahay wallaahi Malaysia hadda baladkayga labaad waaye aad iyo aad ay soo dhaweysay aad iyo aad wax noola qabatay meeshaan rabnaa fadhiisanaa meeshaan rabnaa marnaa aad iyo aad baladkayga labaad waa Malaysia.